ayada tiisbalaas ayaa ku soo xidhay magaalada Laascaanood oo kulan lagaga hadlay xoojinta tababarida iyo tayeynta xalinta khilaafaadka loo maray dariiqa wada hadal aan turxaan lahayn iyo iskaashi dhexmara daneeyayaasha nabadda kala duwan ee degmada Laascaanood waxaana loogu talagalay odayaal dhaqameedka xubnaha bulshada iyo maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana ahaa kulan si weyn loogu lafagurayay waxyaabaha khilaafka keena iyadoona la sharaxayay lana qeexayay fahamka ereyga khilaaf iyo ereyada nabadda gaar ahaan waxa waa kulan si weyn loo qeexayay ereyada fahamka ereyga khilaaf iyo ereyga nabad faraqa u dhexeeya nabadda toban iyo toddoban waxaana ay ahaayeen casharo si weyn ay uga faa'iideysanayeen iyaduna ay u dhigayeen khubaro si weyn u taqaana kahortaga khilaafaadka iyo siyaabaha loo lafaguro tababarkaas ayaa waxaa loogu talagalay inuu ka caawiyo kasoo qaybgalayaasha qaabka fiican ee u fahmi lahaayeen arrimaha ku gadaama nabadda iyo khilaafaadka guud ahaan lafagurida khilaafka iyo xalintiisa gaar ahaan waxyaabaha salka u ah in khilaaf la soo afjaro iyo waxyaabaha loo adeegsado ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda tiisbalaas oo si weyn ugu mahadceliyey muddadii ay tababaradani u wadeen bulshada gobolka suul qaybaheeda kala duwan oo si cilmiyaysan baynu u eegaynay oo aan ku dabaqaynay aqoonteenay waa arrimadaanu leenahay markay noqoto xalinta khilaafaad runtii waxaan jecelahay in casharo qiimo leh aad qaadateen oo aad ka faa'iidaysateen waxaan rajaynaa insha allah inaan howlahana sii wadno hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan jecelay hadalkii intiisi badneyd waa lasoo gebagabeeyey waxaan u mahadnaqi lahaa si gaara guddoomiyaha gobolka ayaan u mahadnaqi lahaa sida wanaagsan ee noola soo shaqeeyey oo hawsha noola soo waday iyo golaha deegaanka degmada Laascaanood iyagoo runtii noo soo shaqeeyey iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan jecelahay inaad aan runtii idin mahadnaqo dhammaantiin insha allah iyo is arag dambe iyo howl kaloo insha allah aan wada qabanno oo inoo soo xiri doono bare saabka gobolka Sool oo runtii lagu lafaguray qaabka loo xaliyo khilaafaadka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda fulinaysa disbalas waxaan rajaynayaa insha allah hay-adda ay ka turjumayso USAID ee disbalas ka turjumayso waa hay-ad runtii waxa weeyaan wax badan gelisay USAID magaalada Laascaanood disbalas oo fulinaysa runtii waxa weeyaan maanta si firfircoon Laascaanood inay arkaan hay-addaasi horumarka iyo wanaagga ay Laascaanood ka wato oo ay qofku marka wax kuu qabto xaq wuxuu kugu leeyahay inaad u mahadnaqdo iyo xaq kugu leeyahay nu baranno magaalooyinka kale waxay sameeyaan war waxaasaanu haynaa dhaqaale ay ururiyaan dabadna waxay waxaasaanu haynaa waxaasaanu qabanaynaa maxaa noogu daraysaa hay-aduhu arrinta iyada aad iyo aad bay u qayb qaataan haddaynu ahna maanta waxaasaanu haynaa waxaasaanu doonaynaa inaan ku qabanno waa hay-ad kasta oo qayb qaadanaysa umaanay tisbalaasay ducadii saacaddan aan qoray waan ku qabeeyey gacmahaaga iga qabo burta qaab duca ka weyn oo qiyaas lahayn oo qaarad afrika ilaah kaaga soo qadaray oo qoygo qiimay iyo sharaf leh oo diinta lagu qaatimay oo lagu qoray oo qalbi xaaran kaaga timi oo qaadirkay ku gantay oo qaas lagaaga dhigay oo aadan ku qasaareen baan qorka kugu xiray wabillaahi tawfiiq wasalaam nabadda qaadanin laakiin aanu khilaafaadka ka hortegi karno hadduu yahay mid deegaan hadduu yahay mid kale hadduu yahay mid faamali mid kastaba u ahaade inaynan aynu ku hortagno waxay hay-addani batay inaynu ku hortagno khilaafaadka aad ayay ugu mahadsan tahay isminaarka waxay noo socday muddo afar casha aad ayaanu hudidiilo ugu qaadanay anigoo ku hadlaya afka ururka iga afka dhallinyarada anigoo aan ku hadlayaa inaynu mutaafadna dhalino oqofa waa xaafadaada ugu ku dhow aad kaga bilowdeen khilaafaadka waxyaabaha ka hortaga war runtiina khilaafaadku duu khilaafaadka farabato waxaa farabata bulki iyo nidaam dhexdeeda qaata marka anoodan soo koobaya kolley dee noqon doona ayaa marka ugu horreeyey ama nagu dhigaya noo yimaadeen inoo helaan hayaan dee nagu soo noqotaan oo kulmo farabadan qaataan
تعرضاً أو كلبون زيسان كم وضع سمنا كان إن كل فائدني وحين القرنين خلاف واحد ويحيي بالغير نشر حياة طولين وحلقية وعنا إن أول بدك مشرح كلام خلاف نوعين دي صلينا الشاقة سيدنا وكم كل وضع لنا الشاقة أنت حلسة أيه نبصلا أرجنا لو ينا الغفر الغاض سيادة أبو عن اللو حلية بالغير نفر الله لنا الشاقة دورك أي كل يهم قيمها بالشدة أبو ريت هي حلمتها بقى خلافات كحلمتها دي أبو ريت دولا أي يقول إنه بيابي لو قلنا بأي خلافات أم بوضع هذا لهم نقطة أم بهن نقطة وضع تشي أم بهن نقطة السامحات وحكروا إنه كهذا اللي سيد مهم تهاي إن لا سما يستود دقمة ده سما يستو نظام آكو هرتاج خلافات كا أو إنه يدنا كل إيراني واحد رجيني يا إن أي تبرر كان لك في علم جانا لك في نين لو ذا إنه حبناها دمان قبل شدة نقطنا مد نتيجة لسه أو أي كسب بحضو جود لما يسترن ومستقبل كيدو كارم سا أرمها خلافات كا أو إنه نلوا أرمها وسك الدبيعية هذا نروتي وحيدين هسا مشاريع ونحسن وهذه عاد ما شان رنتي وح كبدلك قبل كنا يبيها هسا لعك في عبي هسا مشاريع إذا نيجي كتابنا كروح حكم إذا إنا جرانكا إنت دمان عيارة بدل دونتو إنا يوث سنتر كي ديسي دونتو إنا فوكيشن ترين سنتر كي ومن سنتر كي إنا يعني لواتن كيلومتر ودا بينو وين الحلبان شنو تومبو شيء يعني إلا لواتن كيلومتر بينو كويش إنا اللي حكم إذا أو 5% الدولة ده ده أيا قبطي بلنقات كي كانوا قلنا فيلنا بالقدي لحدي كيلومتر أكو قب قب دي ميكا أقوم الآن تيس بلاس إنت يدي كلام غفلنا waxaan jeenayaa haddii aad soo dhaweeyaan oo aad la shaqeysaan inay idin la shaqeyn doonto abdii kariin nolol somali channel magaalada las anood